sanadihii ugu dambeysay magaalada Garowe waxay noqotay mid martigelisa mashquulada joogtada ah ee wadooyinka halbowlaha ee magaalada taasoo sababtay gaadiid aan hore looga baran caasimadda ay aad ugu soo buux dhaafiyaan. Injineer Axmed Abshir Yuusuf Ayaanle oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Hindiya ayaa keenay qorshe lagu yareynayo mashquulada ka jira wadooyinka halbowlaha ee Garowe ayaa waxa uu ka warbixiyay sababaha ku dhaliyay inuu qorshahan sameeyo isagoona sheegay inuu la wadaago duqa degmada Garowe Axmed Bare. waxaan ahay shakhsi barta maadada engineering civil engineering kaasoo aan ku soo qaatay wadanka Hindiya. walaal waqti kooban kadib waxaan Garowe soo gaaray ayadoo ay ka jidho saxmad aad u tiro badan taasoo igu kaliftay inaan hindiso mashruucan maanta xaggan ay ka wada muuqdaan ee quruxda badan. walaal ujeedadu ay tahay mashruucan wuxuu yahay jaamka ka jira magaalada Garowe kaasoo aan ugu magacday Garowe Solution Jam oo kaasoo igu dhaliyay ama fikir ah ma aha inaan iska soo meenguuriyay waa xaqiiqo Garowe saameysay ama mashruucan uu yahay wax Garowe maanta dan u ah wuxuuna faa'iido u yahay waqtiga isu socodka iyo caafimaadka dhaqaalaha iyo bilicda magaaladaba. muddo 2 biloodaba waxaan indhaynayay arrimaha ka jira magaalada Garowe kaasoo aan kala wareegtay dhaqaatiir culumo arday iyo dhammaan bulshooyinka reer Garowe kaasoo igu dhaliyay marka inaan mashruuc hindiso mashruucaygaas haddaan in yar faahfaahin idinka siiyo markaan imid aan soo gaaray magaalada Garowe waxaan arkay oo barxadda yar saa uga dhaqaaqay ilaa bulsho intaana gaarin waxay igu dhalatay 1 hour inaan ku jiro oo maalin soon lagu jiro oo bil rabadaan lagu jiro inaan gaari waayay suuqii injida kaas ay igu dhaliyay mashruucayga inaan maanta hirgeliyo. waxaan u soo bandhigay duqa caasimadda Garowe Axmed Bare kaasoo soo dhaweeyay higsigeena hirgeliyay in soo dhaweeyay uu yiri waan ku maasan go forward yiri. Injineer Axmed Abshir Yuusuf Ayaanle ayaa markaan sharaxay qaabka ay wadooyinka u mari doonaan gaadiidka maadaama ay gawaaridu ay wadooyinka mashquul badan ku sameeyaan. mashruucaygan inuu yahay tala bixin iyo samata bixin loo sameeyo jaamka Garowe ka jira. haddaan in idin faahfaahiyo wadadan ay u jeedaan waa wadadii wadnaha ee magaalada Garowe taasoo ahayd one way oo hadda aan u bedeli doono two way insha Allah hadday ila qaataan bahda dawladda insha Allah waan rajaynayaa. Shahan injineer Ayaanle uu soo bandhigay waxa ay Garowe ka caawin kartaa inta badan jaamka iyo mashquulada ka jira wadooyinka waaweyn inta badan dhalinyarada iyadana dalka dibadda wax ku soo barata sida Ayaanle kale ma aha dhalinyaro jecel inay dalkooda ugu faa'iideeyaan waxyaalaha qaar ay ka soo barteen jaamacadaha ka baxsan dalkeena hooyo. walaal waxa weeye wadadan waa wadadii wadnaha ee ka imaanaysan koonfurta magaalada Gaalkacyo taasoo u gudbaysay dhanka bari ee magaalada Boosaaso oo hadda aan rajaynayo sida ila arki doontaanba inaan yeelo sharaxaad kooban inaan ka siiyo. walaal wadadan saad u aragtaanba in taqaanaan aan u jeedataanba waxay tahay waa wado si qurux badan u soo dhisay gareeyay taasoo ka turjumaysa in jaamki Garowe maanta wixii ka dambeeyay laga maarmay. wadadan walaal waxa weeye waa wadada koonfureed ee ka soo baxda magaalada Gaalkacyo taasoo ay gashay magaalada Boosaaso ay dhex marto toonka weyn ee magaalada Garowe. wadadan markay xal ka timaado magaalada Gaalkacyo ama koonfurta magaalada Garowe waxay leedahay 3 option. optionka koowaad wuxuu yahay wadadan waa in ayadoo raydka u leexanaysa ishaaradana bixinaysa inay si toos ah oo hakad ku jirin waxna ka hor imaanayn ay gasho barxadda dawladda hoose. shakhsiga ujeedka labaad uu haysto ama optionka labaad uu haysto waa inuu toos soo gudbaa gaarigu asagoo oo maraya barxadda weyn halkaas uu gudbaya magaalada ganacsiga Boosaaso ee wadada dhanka bari ee magaalada Boosaaso. waa optionka labaad. optionka saddexaadna wuxuu haystaa waa asagoo ka imaanaya dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo kaasoo la wareeganaya barxadda weyn kaasoo ku noqonaya dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo ay si jirin doonay magaalada Gaalkacyo gaarintu ka yimaada isla markii barta ku kala wareega oo hore ka laabto. shardi wuxuu soo marayaa inuu la wareego barxadda weyn kaasoo aadi doona dhankaas iyo koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. walaal markii laga tago barxadda weyn meesha ugu daran ee Garowe jaamka ka jiro waa halkaas waa inta u dhaxaysa barxadda weyn iyo wadada bulsho. walaal wadadeena mashruuceeda waxa weeye inay noqotaa wado loo helo ama baahida ka faysaba reer Puntland iyo reer Garowe taasoo aan ka dhigay two way. walaal markii barxadda laga dhaqaaqo waxa jiray gaariyaasha inay noqdaan gaariyaal iska horimaada ama ku xanimnaadaba jidka iyo halkaas jidka injida. walaal xal waxaan u keenay inay noqoto mashruucan gawaarida inay hal meel u socdaan taasoo loo yaqaan two way. markii la joogo barxadda aad ka tagtid walaal waxaad haysan ka dhaamo waxa kugu soo baxaya dhowr wado kuwaas intaan la gaarin bulsho aad la kulmi doontid. haddaad
tahay qof caqliga u saaxiibka waxaa raaci doontaa fallaaraha laguna samayn doona barxadda taasoo hadda wadadan yarta aan u sameeyey wadadan hadda cusub ee halbowlaha ah ee uu soo kordhiyey maamulka dowladda hoose taasoo ah wadada New York halka la gaaro markii la gaaro wadada Inchida gaarigu wuxuu samaynayaa inuu sidoo kale asna u leexdo raydka uu galo hadda halkaas suuq weynaha ama suuqa ugu saxmada badan ee Inchi ama uu sameeyo inuu tooskiisa u socdo oo halkaas iyo aado magaalada Boosaaso walaal wadada saddexaad aan marayno aan dul taaganahay waxay tahay waa wadada gasha bulsho gasha halkaas iyo ka soo dhacda jidka Sodonka ee halbowlaha ee noqon doonta mustaqbalka soo socda magaalada Garowe wuxuuna ishaarada sidoo kale u bixinayaa una leexanayaa raydkiisa asagoo u leexanaya halkaas uu gaari juus u leeyahay ama gaarigu uu safar yahay uu toos u bixi doono halkaas iyo magaalada Boosaaso u aadi doono walaal wax yar oo kooban hadaan idinka siiyo wadadan waxay tahay waa wadadii halbowlaha taasoo aan u bedelay two way direction hal gaariyaal hal dhinac u soconaya ay si jireen wax ka hor imaanaya in si jirin gaarigan waxaan ugu talagalay wadadan tii raydka gashay inuu gaariga fahmo tii laftiga gashana waxa weeye walaal wadooyin badan ba xaqan u waxay uu aadi doono halkaas wada aan sharxi doono ee wadada wada jir gaariga haduu u baahan yahay wuxuu ka leexanayaa wadada dabada aada halkaas iyo tire spare parts ka leexanaysaa raydkeeda waxay u leexanaysaa qaybo kamida ilaa 3 qaybood midda koowaad gaarigu wuxuu haystaa laba optionka koowaad waa asagoo u leexanaya raydka uu marayo wadada hadda la soo kordhiyay magaalada ee wadada loo yaqaan wadada Al Nasr hadda laakiin dhalinyarada qaarkood oo u taqaano wadada New York asagoo sii soconaya wuxuu sii qaadayaa wadada halbowlaha ah ee magaalada taasoo u leexanaya asna haysta laba option oo kale wuxuu optionka koowaad u leexanayaa raydka asagoo gelaya wadada Engineer Khalid oo loo yaqaan ay sii madho shaariqa loona yaqaano magaca saddexaad oo Inchida kaasoo optionkiisa labaad uu yahay mid sii gudbaya oo aadaya dhankaas iyo magaalada Boosaaso wadada saddexaad haddaan dul nimaano waa wadada bulsho waa wadada ugu iskooyska badan inta aan la gaarin kala wareega beelada wadada bulsho waxay u qaybmataa laba qaybood qaybteeda koowaad waa wada ka timaada dhankaas iyo magaalada Boosaaso taasoo aadi doonta ama u leexan doonta suldaanka ay sii nari doonto jidka fadhixun ay geli doonto xirta taasoo ku sii dhici doonta wadada jir walaal markaan bartaa marayno ay tahay mashruucaygu uu yahay sida jaamka loo yareyn karaa haddaba idinkoo wax yar ila fahmaya in aan dul istaagi doono halka Garowe jaamka xagee ka jira Garowe jaamku wuxuu ka jiraa wadada loo yaqaan Engineer Khalid ay sii madha shaariqa taasoo ku soo leexanta gaariga markuu ka yimaado wadada Engineer Khalid ay soo madho dhankaas iyo laftiga gaariga soo aado dhankaas iyo barxadda dowladda hoose waxaan maanta laga bilaabo ama ujeedkaygu barjeedkaygu yahay inaysan noqon doonin gaari ka yimaada Engineer Khalid oo dhankaas bidixda u soo leexan doona soona aadi doona dhanka barxadda gaariga Engineer Khalid wadadiisa ka yimaada wuxuu hayn doonaa ama afka hore ee jidka wadnaha la soo galo wuxuu leexan doonaa dhankaas iyo raydka kaasoo ku dhici doona ama wadada ka qabsan doona dhankaas iyo suldaanka asoo sii mari doona fadhixun u sii gudbi doona halkaas iyo wadada wada jir walaal wadadan waxaan ugu talagalay in noqoto wadada wadnaha meesha ujeedkayga aan ka leeyahay waxa weeye ama jidka aan ka yareyn karo ama two wayga wadada ka kala leexata ay tahay in aan dul istaago walaal markaan halka marayno aan joogno kala wareega beelada dhanka bari ee magaalada Garowe waxay tahay gaariga ka yimaada ama gawaarida ka timaada dhankaas iyo magaalada Boosaaso inuu haysto laba optionka koowaad waxay tahay waa inuu u leexdaa dhankaas iyo kala wareega beelada wadadaas oo loo yaqaan saddex digood waa qaybteeda koowaad qaybteeda labaadna waxay tahay waa inuu soo baxaa asagoo ishaarada shidanaya una leexdaa dhankaas iyo wadada bulsho ee qaybteeda jidka Sodonka sida aan wada fahantaan wuxuu u leexanayaa gaarigan asoo ishaarada shidanaya wuxuu u leexanayaa dhankaas iyo wadada bulsho ee qaybteeda jidka Sodonka shukri Ismaan Xaaji oo kamid ah waalidiinta Engineer Ayaala ayaa sheegay in dalka Hindiya uu wax ka barto Ayaale ay u diideen fiisihii sabab ku saabsan inta uu ku mashquulsanaa qorshahan uu waqtigii fasaxiisu ka dhacay waxa xusid mudan in Engineer Ayaale uu fasax dalka ku yimid intii hawlihiisa fasaxa uu ku jiray uu indheedheen ku sameeyay baahida ka jirta wadada halbowlaha ah ee caasimadda Puntland ee Garowe waxaana Ayaale soo u hirgeliyay barnaamijkiisan uu agabka uu halkan ku soo bandhigay qayb kamid ah oo ka dalbaday dalka Hindiya sidoo kale Ayaale waxa ka dhamaaday fasaxii ugu soo talagalay inuu dalka ku joogo muddo kooban ahayd
si uu u dheereeyo waqtigiisa una hirgeliyo barnaamijkiisan kana mira dhaliyo wuxuu dheereystay muddadii fasaxiisii waxaa sidoo kale muddada fasaxiisa yani waqti yar kuma qaadan maanta shalay baan dirnay lacagtii fasaxa loogu dheeraysiin lahaa fiisadiina dalka India way u diiday laana ardayga waqti cayiman ayuu leeyahay inuu jaamacadda ka maqnaado